waxaa sanadihii dambe dunida ku soo batay hubka casriga ah ay soo saaraan dalalka horumaray, kuwaasoo ay aada u iibsanayeen dalalka ku jira xifaaltanka militari. Dalalka soo saara hubka casriga ayaa waxaa ka mid a ruushka oo dhowaan casriyeeyey gantaalada difaaca cirka ee S-300, kuwaasoo haatan loo yaqaano S-400, hubkaasi oo ilaayo hadda ay iibsadaan ama ay dalbadaan dalalka Turkiga, Shiinaha iyo Hindiya. Hubka gantaalada difaaca cirka ee S-400 ayaa ah hanaan casri ah oo lagu difaaco hawada. Hubkan oo nashqadeyntiisa ay bilaabantay 1990-yadii ayaa waxaa sameeyey shirkadda Almas ee dalka Ruushka. Hubkan ayaa waxa uu bedelay hanaankii difaaca cirka ee S-300 iyo S-200, kuwaasoo ay hore u isticmaali jireen ciidamada cirka ee Ruushka, waxaana la sheegay inuu yahay kan ugu casirsan ee haatan dunida laga isticmaalo. Gantaalada difaaca cirka ayaa waxaa si rasmi ah loo sameeyey sanadkii 2007-dii, waxaana noocii ugu horreeyey la rakibay isla sanadkaas. Ciidamada cirka ee Ruushka ee ku sugan koonfurta dalkaasi ayaa hubkan loo geeyey sanadkii 2012-kii, waana ciidankii ugu horreeyey adeegsada hubkani. Inkastoo aan weli lagu dagaal gelin, hal dhun oo ka mid a gantaalada ayaa wargeysyada wax ka qora arrimaha difaaca ay sheegeen inuu ku rakiban yahay 2 madfac, waxaana halkaasi ay ka dhigan tahay in halkii xabe ee gantaalada ay ku rakiban yihiin 216 madfac. Gantaaladan ayaa u kala baxa dhowr nooc oo kala duwan, kuwa ridada dheer leh oo ka difaaci kara wax masaafo dhan 400 kilomitr, kuwa ridada gaaban oo gaari kara 250 kilomitr. Hubkan ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu burburiyo wax walba oo casri oo lagu dagaalamo. Haddii ay ahaan lahayd diyaaradaha dagaalka, taangiyada gujiska iyo baabuurta gaashaaman ee dagaalka. Asiim Maxamed Cabdi, Star TV.